رانتي فرحاد وين بيت هاي إن عن مناسبة ده قال لي عن كسو غيب قاله واحد رواي إن عن مركب كوادو همبليه ولا لي أنا أحمد شيرة الله يهاي همبليه إن أدي أدب عن الكوجو همبليه إني يعين أدب مانتا إنت أنا وماذا مرتي كويهين إيه كويهين واحد وناكسن إيه هر مركب وناكسن أدب موجسي إيه إن أدب عبرته إن فكر كذا كون عبرتو آفوينك إيو حيالها دباتوينك آهو دقاندان إيو دادك سوماليه دي مستمع عالم كوردان هرينيه مارك وحاليه هاي آدي آد بعدو ما هاد سانتا هاي هالكا كسيوض إن شاء الله تعالى واحن كان رجينينا كوان إيو كوة كلاو لشيغي عربيه كو قران إيو كوة كلاو كسي بادان با إني لهاي كورا قراب قلو أنا ونو كو قدو عينينا وانو كو قوهم بليينينا رنهانتي عاو وحن مالينيه يان هالقفة كفر حد بادان een waxa ka farxad badan aba ahmed shire isagana wax leeyahay hambaliyo een run ahaantii waxa ajeebka ah oo farxad si gelinaya wax laga yaaba in guriga u joogan wiilal badan marka in ay gabadhi ka hormarto oo hididiilaha inta laga soo sameeyso run ahaantii wax mujtamaaca dhan farxad u wada noqonaya weeye isagana waa ugu hambaliyeynaya een buuga dhowr jeer baan isha hadheer intii yareeda aan fadhiyay isha mariyay oo isha ku dhuftay runaantii waxyaalo badan oo cajiib ah baa ku qoran marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaynu kulligeen sidan xuduurka u soo wada camirnay inaynu buugana u wada gadano waxay noqonaysaa dhiirigelin waxay noqonaysaa oo sababaysaa in buugaag kaleeto iyo han kale uu sii galo walaasheen aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan leeyahay walaashay hore u soco waxaan ku rajaynayaa insha allahu tacaala mustaqbal waara waxaana waajib inagu ah cid walba oo dadkeenna oo deegaanka ah oo hami ku jira inuu wax qoro inaynu dhiirigelino maxaan ku dhiirigelinaynaa inaan kulamada uga soo qayb galno inaynu buugaagta qaadano inaynu buugaagta gadano asxaabteenna kaleeto aan nasiibka u yeelay inay yimaadaan inaynu gaarsiino marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina waxaan leeyahay walaal hore u soco insha allahu tacaala mustaqbal kale oo intaan ka wanaagsanna waa ku rajaynayaa waxa laga yaabaa inaynu maalintii dhowr jeer akhrino maqaal wiilaan waxba baran social mediahaas ku xoogsada ah wax wanaagsan aan sheegi karin inaynu maalintii oo dhan dhegaysanayno aafo kalaaba hadda soo baxdayo waxaa laga yaabaa dadka dhallinyarada ah inta badan in la daawanayo niman waaweyn oo booter ismarinaya maantana lagu mashquulsaya marka waa aafooyinka ka mid a oo hadda waxyaalaha laga sheekeynayo oo mashguulooyinka jira weeye soo ma marka waxaan rajaynayaa inaynu ku bedelanno inaynu dhinaca wanaagsan iyo buugaagtaas iyo waxyaalahaas aynu ku bedelano walaasheenna waxaa leeyahay mar labaad dee aafada tiktoka iyo social media way iska badayeen intaa ku dhammaan baayaane isheeg docda kale aan uga faa'iidaysano waxaan arkayay maalmahan social mediaha ku arkayay cabdiraxmaan cabdishakuur oo wuxuu samaystay youtube marka odayg waxaa la yidhi rio war youtubeka maxaa uga dabagashay baa la yidhi raggii ku shaqaysan jiray marka wuxuu yidhi waxaa in dadka loo daayo wir youtubeka in maatara dad laga caayo dad laga sheekeeyo maahe waxaan ku soo gudbinaynaa wir afkaarta wanaagsan siyaasadaha iyo hanka nagu jira marka social mediahi waa runta aafo waa noqday laakiinse aafadii waxaan rabnaa inaan iyadana fahan kale ka samayno la galno dadkii waxa wanaagsan aan ku soo bandhigno aad iyo aad baa walaal u mahadsan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu